magaalada dhusmare maanta shir ay yeesheen golaha baarlamaanka galmudug waxa ay muddo kordhin ugu sameeyeen madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda haddaba arrintan maxay ka macno tahay wasiirka warfaafinta ee galmudug axmed shiro falagle ayaa iminka toos qadka ugu jira magaalada dhusmareeb wasiir aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga telefishinka h b n maxay ka macno tahay muddo kordhintan maanta uu sameeyey baarlamaanka galmudug bismillahi raxmaan raxiim muddo kordhintaani waxaa ka horreeyey baarlamaanku fadhiyadiisa u dadambeeyey wuxuu dib eegud ku sameynayay sharciyadda iyo sidii galmudug waxyaalo badan looga bedeli lahaa si hore ugu socoto barnaamij waxaa ka horreeyey maarata kordhintan in la sameeyo haddii la kulo sharciyad galmudug ogolaanaysa in asxaab la abuuro tartanka galmudug ee soo socdaana uu noqdo mid qof ficooda galmududna ay ka guurto mugdiga qabiileed ee ku jirto una guurto mugdi iftiin dimuqraadiya oo gaarsiiya haddii la kuroya qof ficood si deegaanku u noqdo mid horumara lana jaan qaado qaab nololeedka hadda jira waanaad ogtahay oo soomaaliya oo dhan guuxaas waa ka jira ilaa heer federaal maamul goboleedyadana qaar baaba u tilaabsaday kolkii ay ku guuleysteen in arrintaasi ay meel mariyaanna maanta unbaa waxaa timid waxa sharciyadda ay meel mariyeen iyo in doorasho la dhaco kolle waxa u muuqday waqtigu inuu yaryahay dowladda u haray iyo horumarkaasi hawshaas la ansixiyeena ay u baahan tahay in la taabageliyo oo waqti ay hesho marka siyaalahaas ayay u egtahay inay ka eegeen si marka tubta loogu hago dimuqraadiyadda ay baasgareeyeen si galmudug ay noqoto mid arrintaasi guul ka gaarta halkaasi kaga jirta qaabkooda waa gartay wasiir inkastoo baarlamaanka aada ku jirin oo su-aalaha qaarkood ay ku fiicnaayeen baarlamaanka inkastoo aan isku dayna aan la xiriirno guddoomiyaha baarlamaanka haddana ay noo suurtagelin laakiin waxaad ka mid tahay dowladdii baad ka mid tahay oo xilka loo kordhiyey waxaa nagu maqaalaa in madaxweyne axmed cabdi kaariye qoorqoor uu arrintan gadaal ka riixayey oo isagu uu danaynayey marka hawshan aad leedahay xisbiyo iyo dimuqraadiyad iyo qof iyo cod in la sameeyo markii aad xukunka timaadeen maxaad uga shaqayn weydeen markii xilkiina uu sii dhammaanayo maxaad iminka muddo kordhis u raadinaysaan horta dee xilkii uu sii dhammaan maayo laba sano wax dhiman baa sharciyan noo dhimanayd qorshaha haddii ilaahay ku idmaayo la sameeya sharci dejinta iyo in habkaas la raaco waxaa iskale baarlamaan baa u samaysanay oo iskale waxa hadda yimidna golo xukuumadeed iyo madaxweyne maahane waa sharciyaddii baarlamaanka ay xaqa u lahaayeen ay ummadda ku matalayeen inay ku dhiiradaan oo sidaas u sameeyaanna mar unay noqotaba dadka reer galmudug waxay sugayeen bay ahayd inay ku dhiiradaanna waxaan u aragnaa inay tahay wax dee wanaagsan oo aqoon iyo cilmi laga dheegtay iyo geesinimo middaana madaxweynaha ashiixahayana wax la garan karo dee soomaalidu meelaha ay ka bilowdo haddii la ku rooya daldaloolada madaxda korey ka egtaa sharciyaduma egto madaxweyne axmed cabdikaariye sababu gadaal uga riixay ma jirto xilligiisii la doortay baa waqti badan ka haray haddii xilligaas uu ciriiri soo noqon lahaayo ay soo bixi lahayd xilligii inuu gabagaban yahay su-aashaasi waxay samayn lahayd macnaa samayn lahayd laakiin xilligii la doorta oo kala barmaraaya in uu ka fakero inuu baarlamaan dhabar ka riixo waa waxaana waxba ka jirin weli baarlamaan aan kuu sheego galmudug waa deegaan dadku dad xabaasad meelana yihiin baarlamaanada madaxdu ay gadaal ka riixaanna waa ka xoog badan yihiin madaxweynuna iminka waaba maqan yahay madaxweynaha aniguna kafog golaha xukuumaddan nahay in arrintaas ay dhici karto ay saas wax u samaynayaan dad badan oo markay dhacday marka hore u haystayna warku uusan sidaas noqonaynin ayaa jiray oo saarkay maanta fadhigooda ku dhuftay marka wax riixdiina ma jiraan qabashada ah maxaa u qabo weydeen hadday tahayna
qabashada waaba tano waaba bilowba waaba la qabanayaa shaqadi hadda waaba la qabtay oo la bilaabay galmudug dhibaato badan baa ka jirta qabaail is dagaalaya oo gobolka ka soo jeeda al shabaab oo meelo kamid ah haysata dhibaatooyin arrimaha bulshada baa taagan inta marka baarlamaankiina iyo mas'uuliyad ahaan iyo dowladba aad ka fakaraysaan xilka in la idin kordhiyo inta idin dhiman inaad wax qabataan oo hadda labadii sano ee meesha aad joogteen wax badan aynan qaban maxaad uga shaqayn weydeen wasiir inaad taas ka shaqaysaan intii hadda aad ka fakari lahaydeen hal sano hana lagugu daro soo culayskii hore culays igu darma aha horta midda ah inaanan wax qaban waxaan isleeyahay waxqabadkii shanta sano ama afarta sano oo amaadeedkaysina aan qaban lahayn qiyaasta ahaa waxqabad ka weyn baanu qabanay waxqabadka waxaan isleeyahay soomaalidu qofba sibu u yaqaanaa waxa aan qabanay wax ballaaran weeye nala kula cawrigi karo markaanu meesha ibaanaynay deegaanku deegaan kala xirxiran buu ahaa kala dowladaysan buu ahaa isbaarooyin yaalin aan ciidan lahayn aan haddii ilaahay kuruu yahay canshuur la qaadin aan horumar iyo waxba laga fakaraynin haddii ilaahay kuhaatana waxa weye dowlad fadhida oo ciidamo leh maaliyad leh oo haddii ilaahay ku idmaayo ayaynu nahay calqabadahan aad hadda ka sheekeynaysana midda qabaa'ilada dagaalkooda iyo haddii ilaahay kuruu yahay waxyaalaha kale waxaana deegaanka ugu amniga badan 500 oo kilomitir deegaan madaxdiisu ay keliga socon karaan ma umaleynay soomaalida oo dhan markaa isku dara meedhu ka jira ma jiro meelana lakaa haystaa way jiraan waana ugu nibid in la haysto carqadaha dhaca oo beeraha iyo biyaha lagu dirinaayo haddii ilaahay kuruu inta juhdi waa gelinaa haatan hawsha aan dhahortaalaana waxa weeye inaanu gacanna aanu deegaanka ku xorayno oo shacabka ku garabstaagno gacanna aanu ku wadno horumarka iyo dowladnimada ayaa waxay tahay qorsho naga go-an oo aan ku soconno oo aan hiigsanayno mid shuruud ku xiran tahay oo aanu leenahay haddii ilaahay ku idmaayo haddaa anaga wax naga siin sabayn maynana ma aane waa mid boqolkii baan moodda lasoo bandhigo wixii la qabtaan ay yihiin wax muuqdo oo markaati aanubaanayn waa garta laakiin wasiir waxaa soo hadal qaaday in dhul la xoreeyo waxaan ognahay al-shabaab inay dhul badan qabsadeen oo gobolka ka mid a maalmihii ugu dambeysay dhibaato ay ka geysteen cado kibir iyo baxdo dhuusamareeb dhowr jeer ay soo weerareen isla marka laga taga al-shabaab laga tagana dagaalaha ka dhacay caasimada dhuusamareeb oo hadda ay gala hadlayso u dhexeeya ahla sunna iyo dowladda waxay ka dhaceen gurceel bay ka dhaceen marka waxqabadkuma wuxuu noqonayaa in amnigii faraha uu kasii baxahayo intaas mataqaanaa inoo sheegtaan iyo intaan oo jirta sidee ku difaaci kartaa wasiir waxqabadka adigaba soo galay gurceel waa dhab kol dhaweyd in dagaal ka dhacay gurceel waxayd meel mar walba cabsi jooga horumarku yaryahay dagaaladu ay kulaalayaan oo bariga galbeedba ka kulaalayaan arrinkaasi wuxuu ka fursan waayay in la isgacan saaro dowladduna waa ku guulaysatay haatanna culayskama jiro dhuusamareebna sidoo kale ahayd iyadana waxa weeye culaysyadii ka jiray ilaa bool soo taxnaa dowladdu gacantay marisay oo waxba kama jiraan haddii ilaahay kuri dadkii milishiyaadkii dadkii ciidamada halkaas ahaana intooda badani waaqiciga iyo wacyigelinta ayay la qabsoobeen oo haata ciidamada dowladday ka mid yihiin dadka konsolada loo dooranay ka mid yihiin dadka haatan howlahan wada ay ka mid yihiin halkaasi way jaan qaaday halganka iyo waxqabadka dowladdeeda qeyb ka tahay middatan shabaabana meelahan hadda aad sheegayso waxa weeyaan qaabka hadda ay u dagaalamayaani qaab kooxeed iyo shabaabnimadii la sheegsheegi jiray ma ahana waxa weeye qaabay nagu soo weerareen habeeleed oo haddii ilaahay kuruu yahay ay dadkii abaarta iyo oonku hayeen iyo duunyadiiba ay ceelashii ay ka dumiyeen antenooyinkii lacagu usoo dhacay ay ka dumiyeen xoolihii wixii socon kale ay dhaceen caruurihii iyo haweenkiina ay gubeen qaar barakiciyeen taas waxay keentay wejiga naloloo soo baxay oo ah beella dirirka in shacbiga reer galmudug meel joogaba uu kaco madaxweynuhu asagoo horkacaya ayuu meelaha tagta sheekay ceelashii haddan caawa waa sabaynay dadkii waa loo gurmaday
هدي لا يكونوا إلما دود ويبرقنتالايان دادك الشعب غير وحاسيين دمان بإنتي أي فوضو كوي بادين يميره يكسو الدولي نعاو قعدتي ذاكو جيران أنت كلا يقرشها كرانا حالتاً إذا عدك الشيء منه لكن كعضون قلب ذو كجيراي وكعضون أهل حوقن وكو ترقلصاً إنا مرد بحالك سواك سونكو واقرت وقد بإنتي هل سنات كدر ستين قلب ذو كهان jubaland baan ku horeysaa ayana sanad ku darsatay waxa la hadal hayaa kala maamul goboleeda kale inay saas oo kala sameeyaan hadii filla Soomaaliya dawladda jirta 4 sano ayadoo ay taxiilkeedii ay tiraado anaguna sanad ba ku darsanay en haddii tii aad ku buuq wad ka keen doontaan horta hal sanad ku darsateen ana Soomaaliga togay baarlamaanka hal sano ku daray laakiin waa galmudug uu baarlamaanka wasiir mid da federaalka ah مدى فدرالك مر والبا هل سنة وشرع الدهراء أي عادو النقضي إن أسول السجيجي ذا يو مدحوين عشان سلوغات تقين وإيها نوصو مرين كيو دبيو قدر مركا هذا الشرع سنة حلالوا هذين لا إبارة يان مر والبوار لهبا سنة حلالي ومر الميراني إن فدرالك وكيو هذا هذين اللي يو هذا قرشي إلي حارانتي وان حلالينينا أحمد شرف فلقلة وزيرك ورفافنتا قل مدق وقتك تلفن كمجرد بسمرة يقول رمي أيو كاسيها وزير أبي أبو ما سنتا أبو ما سنتا أبو